kulan lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey Siha Network oo inta badan ka shaqeeya xuquuqda haweenka iyo horumarintooda. waxaana ka qayb galay daneeyayaasha xuquuqda aadamaha iyo weliba ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. ugu horreyna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey heerka u maraya tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta, gaar ahaana kufsiga. garyaqaan Yuusuf Timo Cadde oo halkaasi ka qodobeeyey isla markaasina sharaxay. Baabarkan wuxuu daba socday markii ugu horreysay oo laga qoray, kadib markii Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka uu sii daayey annual report-kiisii 2022-kii. Marka waxay ahayd sanadkan horaantiisii bishii February ayuu sii daayey. Marka Komishanku marka annual report-ka waxa uu ku sheegay in ay kor u kaceen kaysaska sexual violence-ka, xadgudubyada galmada ee jinsiga, khaasatan kufsiga. Waxa kaloo markaa ribootkaas oo caddaynayay inay aada u sii socdaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha, khaasatan kufsiga. Waxa markaa uu sheegayay in 188 case ay markaa ayaa ku qoran oo reebi inay ka dhaceen waddanka, isagoo markaa tiradaas soo xiganayay dhaatada gariiqaanka guud. Halka markaa sanadkii hore 2020-kii markaas uu ka ahaa 142, sanadkii kasii horeeyayna uu ka ahaa 136, oo taa macnaheedu ah sanadkii 2020-kii 4% ayaa kordhay, halka sanadkii 2021-kiina uu korodhku sheegayay 42% inay kordheen, tiradaas oo ah tiro aad u badan. Haddaba waxaad arkaysaa markaa in korodhku uu aad u cad yahay, 44 sanadkaas iyo 44, marka la ayaa kordhay, waxay sheegaysaa markaa tiradaas inuu korodhku yahay mid aad u cad. Haddii aanu eegno warbixinta laftirkeed, waxay inoo sheegaysay in 89 case oo ka mid ah 188-kaasi ay ka dhaceen labada gobol ee Togdheer iyo Maroodjeex. Waxa weeyaan in ka badan Kalabadh, tirada la sheegay Kalabadh in ka badan ayaa labada gobol oo kaliya ka dhacday. Sidoo kale labada case marka ugu dambeeyey ee aada u arxan darada u ahaana waxay ka dhaceen isla labada magaalo oo labada kufsi oo dilabay ahaayeen labaduba, inta la kufsaday haddana la dilay, labaduba wax ka dhaceen labada gobol bay ka dhaceen, Burco iyo Hargeysa, magaalo madaxda labada gobol. Kufsigu waxay sheegaysaa warbixintani iyo dhammaa iyo tacadiyada kale sexual emphasis-ku inay baanisha bal u yihiin ama uu ciqaabayo xeerkeena hore ee gaboobe ee penal code-ka, xeerka ciqaabta ee horeba inuu ciqaabayo. Laakiin reportinka ama soo gudbinta in la soo report gareeyo kaysaskii ay caqabad ka jirto. Sidoo kale waxaa jiray xeerkii kufsiga ee la baaskireeyay 2018-kii oo sidaynu ognahayba uu jiray xeer labada gole ay ansixiyeen isla markaana madaxweynuhu saxeexay oo dhaqangal ahaa, kaasoo markaas wuxuu ahaa marka xeerkaasi oo dadaal aad u dheer civil society-ga iyo doodayaasha xuquuqda aadamuhuba iyo haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka dadaal dheer oo ay geliyeen oo muddo badan ay kasoo shaqeynayeen, kadib ayuu xeerkaasi dhaqangal ku noqday. Hase yeeshee ujeedadiisuna waxay ahayd markaa in markaas lagu ciqaabta ay leeyihiin la marsiiyo dambiilayaasha kufsiga iyo tacadiyada galmo, oo markaa cid loo saaray, ciddii loo saarayna markaas ay ku celisay golihii wakiilada, isagoo markaa la dhalangediyey haddana dib golihii wakiiladu ay ansixiyeen. Halkaasu markaas uu ku baabaystay warbixintan ay sheegayso dadaalkii dheeraa
haweenka iyo ay soo galiyeen dadka u dhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo xuquuqda aadamaha waxaynu ognahay sida ay warbixintani ay sheegayso in ay dhibaatadaas ay tahay dhibaato aad u soo koraysa dhibaatada kufsiga iyo xadgudubyada galba ay tahay mid aad iyo aad u soo kordhaysa caqabadaha ka haystana ay ka mid yihiin ribood la-aantu in lasoo ribood gareeyo oo kayskii lasoo sheego taasoo marka ay ugu wacan tahay sida warbixintani sheegayso dadka oo ka qaba foobiya ka qaba inay soo ribood gareeyaan kays kufsi ah iyo sidoo kale iyagoo oon aaminsanayn nidaamkii cadaaladda ee ka jiray systemka taasoo markaas ku sababta cawaaqixmo ku keenta hablaha iyo gabdhahaas markaas uu dhaawac kasoo gaaro markaa jir ahaan iyo maskaxaanba usoo gaaro taasoo marka qaar ku sababta markaas hablihii yarada ama haweenkii inay waddankii iskaga tahriibaan ay ka baxaan ama markaas inay stiil naftoodii ku sameeyaan ama istilaan ama ay dhibaatoon ku istilaan naftoodii sidoo kale faamiliga markaas ay ka dhalatay gabadhaas la kufsaday ayaa laftirkoodu isku daya markaba inaanay gelin in formal wixii lagu xaliyo oo markaas odayaal dhaqameed loo geliyo oo iyagoo markaas ka baqanaya ceebayn sida ay sheegayso warbixinteenani la markaas ina faamiliga ama ceebi soo gaadho amaba inantu uga baqanaya inay ceebi soo gaadho sidaa awgeed intay qariyaan ayaa markaas ku isdoonaa inay ku xaliyaan habka dhaqanka oo markaas aan markaas u naxahayn oo cadaaladdii loo baahnaa aanay ka helahayn gabdhuhu ee laakiin u janjeersamaya xaggii dembiilaha maadaama habkeena dhaqanku uu inta badan ku xaliyo gabadhii markaas in la qariyo oo la yidhaahdo markaas ama kulahadee waxaana dhaceen ama ninkii ha loo guuriyo ama si kale markaa ha lagu xaliyo marka nidaamkaas oo aan sugahayn cadaaladdii loo baahnaa aanay ka helahayn gabdhuhu sidoo kale nidaamka sharci ee isdul saaran ee faraha badan leh sharciyada faraha badan ee lagaga dhaqmo nidaamkeena cadaaladda ayaa iyaguna warbixinta sheegaysa inay caqabad ku tahay oo sidaynu ognahay xeerar badan baa jira oo la isticmaalo sida khaasatan saddex xeer oo isdul saaran shareecada iyo xeerka dhaqanka iyo markaas xeerkeena kale statutory-ga ah ee qoran ayaa inta badan overlap waana isdul saaran yihiin mararka qaarna way iskhilaafayaan kaas ayaa islaftirkiisu caqabad ku ah xeerka oo ah sida warbixinteena ay sheegayso mid aad iyo aada u xoog badan oo markaas ha xoog badnaada ee dhanna ka ah bias keliya markaa waa gender bias oo dhinaca dhibgeystaha had iyo jeer u janjeersama ayaa loo adeegsadaa inta badan sexual violence-ka ama xadgudubyada galmo markay dhacaan xeerka awoodda badan kaasoo isaguna si aanu hore usoo sheegnayba had iyo jeer u xaqliya xagga dembiilaha sidoo kale inta badan xataa haddii lasoo ribood gareeyo waynaga sheegnay nidhi ribootinka ayaa dhib ah xataa haddii lasoo ribood gareeyo oo soo gaadha nidaamkii cadaaladda laftirkeedii boliiskii iyo garsoorayaasha laftirkeedii sida ay sheegayso warbixinteenani ayaa ahba iyagu laftirkoodu dib ugu celiya xeerka laftirkiisii haddii xataa qoyskii ama gabadhii wixii lasoo riboodgareeyo nidaamkii lasoo mariyo haddiiba ay ku adkaysta faamiligu waa in la yidhaahdaa meel baa loo dirayaa dibaddaa loo dirayaa ugu yaraa $2,000 marka inay iska bixiyaan faamiligii markaa iska bixiyaan haddayna awoodin marka ay caqabad noqonayso marka baadhitaanka laftirkiisa ayaa si warbixintan ay sheegayso marka caqabad ku ah marka xaaladahan aynu soo sheegnay oo dhan ayaa ka hortegaya markaas in dembiilayaashii la ciqaabo waxaanu soo sheegnay oo dhan waxa weeyaan waxaa u diidaya dembiilayaashii in la ciqaabo oo loo eega markaa sharcigii jiray haddii kanba la hor istaagay keenii gabooyo laftirkiisa uu ciqaabi lahaa laftirkiisii xaaladaha aynu soo sheegnay ayaa markaa u diidaya dembiilayaashii in la ciqaabo sidoo kale warbixintan waxay sheegaysaa misogynic interpretation of sharia law oo ah
shareecadii in loo turjumo si qaldan oo marka la siyaasadeeyo oo diintu wixii ay ka qabtay inta la siyaasadeeyo marka si qaldan loo turjumo una turjumaan markaas marka dad markaas ugu jiro ama fikir qaldan ka haysta xuquuqda haweenka inay marka u dhigaan qaab kale oo qaldan shareecadii marka warbixintu wax sheegaysa markaas fikirka khaldan iyo sida khaldan ay loo turjumayo diinta islaamku inay markaas kaliya aanay threat ku ahayn ama aanay dhibaato ku ahayn xuquuqda haweenka oo kaliya balse ay dhibaato ku tahay xasiloonida iyo nabadda waddanka jirta iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ay Soomaaliland muddo dheer ay soo dhiseysay ku naaloonaysay ugu dambeyn waxa ay warbixintan soo jeedinaysaa markaas recommendations ama tala soo jeedin halkan waxaan ku haynaa lix tala soo jeedin oo ku saabsan dawladda markaas talada u soo jeedinaysa ta koobaad waxay tahay in ay dawladdu hirgeliso oo lagu dhaqmo xeerkii kufsiga ee la ansixiyay 2018kii maadaama xeerkaas uu yahay xeer dhaqan gal ah sharciina aanay ahayn sida loo celiyay xeerkaas in la dabaqo si markaasi loo adkeeyo xuquuqdaas iyo marinka sharci ee haweenka iyo hablaha yaryar isla markaana marka u dhamaato dambiilayaasha dambiga laga carreeyo u soo afjaranto sidoo kale waxay warbixintan dawladda u soo jeedinaysaa in ay ku dayato oo ay eegto wadamada muslimka ah ee xeerarka ka soo saaray xadgudubyada galmo markaas wadamada muslimka inay eegto oo ay ku dayato tusaalena ay u noqdaan kuwaas iyo sida ugu guuleysteen markaas loo xakameeyo dambiyadaas sidoo kale warbixintan waxay soo jeedinaysaa in la diyaariyo oo la sameeyo xeerkii qoyska iyadoo markaas lala tashanayo dhammaan dadka u dooda xuquuqda haweenka iyo bulshada rayidkaaba sidoo kale warbixintu waxay soo jeedisaa in dib loo eego nidaamka cadaaladeed ee dhaqanka iyo statutory law-ga laftir in dib loo eego review lagu sameeyay soo jeedinaysaa isla markaasna aan loo ogolaanin hoggaamiyaasha dhaqanku inay soo dhex galaan nidaamka cadaaladda rasmiga ah sidoo kale warbixintan waxay soo jeedinaysaa in la sameeyo oo la magacaabo haween garsoorayaal ah iyo xeeraalayaashan la kordhiyo sidoo kale la sameeyo haween bilaysa oo baara kaysaska noocan oo kale sidoo kale warbixintan waxay soo jeedisaa in haweenka lagu daro gudiga cadaaladda kuwaasoo markaa iyagu magacaabo garsoorayaasha kaasoo markaa warbixintan ay sheegaysay inaanay jirin wax haween ku jira gudigaas sidoo kale waxaa kale soo jeedinaysaa afar tala soo jeedin bulshada caalamka iyo bulshada rayidkaaba waxaa soo jeedinaysaa in la siiyo in gacan ay ka geystaan dib u eegista sharciyada iyo reformka si markaasi looga taageero dawladda inay hubiso in markaa shuruucdaasi ay la jaanqaadayaan dastuurka Soomaaliland iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah sidoo kale waxay u soo jeedinaysaa inay support gareeyaan wasaaradaha markaas wasaaradaha si loo hirgeliyo National Action Plan ama qorshe qaran oo ku habboon markaas sinnaanshaha markaas jinsiga iyo awoodsiinta haweenka sidoo kale warbixintan waxay u soo jeedinaysaa bulshada caalamka iyo bulshada rayidkaaba in la fankareeyo oo dowladda laga caawiyo programmada ku aadan markaas in la bedelo attitude-ka ama perception-ka dadka in la bedelo kuwaasoo markaas ku wajahan xadgudubyada hablaha iyo haweenka dhanka ka ah ugu dambeyn waxay soo jeedinaysaa in la taageero
anti-SGBV stakeholders ama dadka ka soo horjeeda ee had iyo jeer ku hawlan sidii loo baabin lahaa xadgudubyada galmo ee jinsiga ka dhanka ah iyo adeegyadooda isla markaana loo sii wadi lahaa oo sustainable ay u noqon lahaayeen markaas shaqada ay wadaan. Marka intaas ayaan ku soo koobayaa anigoo soo koobay warbixinta, waxaan markaas ku soo wareejin doonaa banalka oo aad dadkii khibradda u lahaa. Marka waxaanaynu ka sheekaynay oo dhan inagu in yaran baynu ka taabanay. Intaasi kadib waxaa halkaasi falanqayn iyo dood dheer ka qayb galay qaar ka mid a danayaasha xuquuqda haweenka iyo weliba ururada kale oo markaasi la faguray tacadiyada loo geysta haweenka iyo caruurta. sugunnimid inaynu run ahaantii ku lafagurno isla eegno tacadiyada ka dhanka haweenka khaasatan reybka, halkaasoo ay sixa qortay xugurin ay samaysay xugurintaasoo run ahaantii iyadana soo bandhigi doono. Sidoo kale banalis khibraddoodii waayo aragnimadooda u lehna ay insha allah iyaguna nala wadaagi doonaan fikirkooda ku aadan tacadiyada ka dhanka haweenka khaasatan kufsiga. Barnaamijkan waxaa soo abaabulay isku soo dubriday sixa network, waxaa saaka halkay nala fadhiya dhammaan saraakiisha sare ee sixa network socday, ay ugu horeyso kartuun oo ah boordka sare ee sixa. Sidoo kale waxay nala joogta aamina oo ah madaxa programyada soomaaliya soomaalida oo dhan regions of somalia. Sidoo kale waxay nala jooga maxaa la yidhahdaa yuusuf oo run ahaanti isaguna ah sarkaal ka mid a saraakiisha ka howlgasha sixa network. Intaynan barnaamijkeena kusii dhaadhicin, waxaan siin doonaa kelmad yar kooban oo ay naga odhan doonto boordka sixa. Kaltuun, soo dhowo kaltuun. bismi illaahi raxmaani raxiim. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qeybgalayaasha. Waxaan kaloo aada u salaamayaa banaliska halkan noo fadhiya oo inoo daadihin doona hawsha inta hadhay. Waxaanay maanta ajandaheennu yahay inaynu ka hadalno kufsiga iyo dhibta uu ku hayo haweenka Soomaaliland iyo research laga sameeyey oo ay soo bandhigi doonaan tiimka sixa. Just anigu waxaan doonayo inaan idiin furo, waanan inoo furay maasha allah. Waxaan filayaa inay kasoo baxaan dood adag oo runtii lagaga hortegi karo waxyaalaha keenaya dhibka haysta dhalinyarada ama haweenka ama haween iyo inamaba. Wuu inoo furan yahay shirku, waana ku mahadsan tihiin. waxaana doonayaa in aada looga qayb qaato oo su-aalaha qof waliba wixii uu tabanayo ama halkuu isleeyahay dhibkani uu ka yimi ama waxbaad kaga odhan kartaa in su-aalo badan laga weydiiyo tiimkeena halkan noo jooga. Tiimkana waxaan rajaynayaa inay si hufan oo hagarliyay ay nooga qanciyaan iyo siday nooga wada hawlgelinahayn dhibkaa jira. Waa inoo furan yahay meetingku. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aada baad u mahadsan tahay kaltuun. Run ahaantii waxaan kusii guda socon doonaa barnaamijkeenii. Saaka, waxaa garbahayga fadhiya banalistiga ama speakerska ka hadli doona barnaamijkeena saaka. Sidoo kale waxaa online nagula jirta qayb ka mid a speakerskeena. Isbarasho guud haddaan sameeyo, midigtayda waxaa fadhida waa Nafiisa Yuusuf, waa agaasimaha Nagaad Network oo run ahaantii khibrad waayo aragnimo dheeraada u leh maxaala arrimaha haweenka oo kana soo shaqaysay xeerar badan oo haweenka loogu doodayo. Xeerkan aynu maanta kolley aynu xog u lafaguri doono ee ah xeerka kufsigana run ahaantii xog badan inooga haysa. Dhinacayga bidix waxaa fadhida waa Yasmin Cumar, waa gudoomiyaha xuquuqalinsaanka xarunta xuquuqalinsaanka Soomaaliland. Yasmin waa looyarad muddo dheer kasoo howlgelisay arrimaha xuquuqalinsaanka. Xog badan run ahaantii nooga haysa xeerarka iyo shuruucda run ahaantii ka shaqeynaya haweenka khaasatan tacadiyada ka dhanka haweenka. Sidoo kale waxay nala joogtaa sarkaalad sare oo ka howlgasha Komishinka Xuquuqalinsaanka Qaranka Soomaaliland. Waa haboon run ahaantii iyada laftigeedu waxa weeye dadka xogta lagu tuhmo ee ku saabsan maxaa yidhahdaa xeerkaasi kufsiga iyo run ahaantii xeerarka kale ee xuquuqalinsaanka u doodaba. Sidoo kale waxaa habka online-ka inagula jirta madax sare oo ka shaqeysa oo ka howlgasha Komishinka Xuquuqalinsaanka Soomaaliland, waa Raaqiye Ibraahin oo iyaduna online nagula soo geli doonta panelkeena. Inta haddaan kaga soo gudbo warbixintaasi iyo macluumaadka guud ee banalistigeena maanta halkay nala fadhiya,
sidoo kale wuxuu Yuusuf ina siiyay recommendation aad u qurux badan oo hadii la qaato run ahaantii wax badan ka bedelaya xaaladda uu hadda maraya dalka reebku. Sidan su-aasheena horese waxaynu weydiin doontaa, dalka hadda waxaynu ognahay inuu reeb ka dhaco, waxaynu ognahay in xaalado kala duwan uu reebku marayo. Soo su-aasheedu waxay noqonaysaa, xaaladahan kala duwan ama isbedelada uu hadda marayo reebku ama kufsigu iyo xaaladaha ku gadaamin kufsigaasi kaysaska ka dhaca Soomaaliland maxay yihiin, sidoo kale magaalooyinkii ama deegaamadii ayuu kufsigu ku badan yahay dalka. Su-aasheeda waxaan ku bilaabi doonaa Yasmin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantahay Amuun, sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Ansixa oo maanta kulankan qabatay, iyo sidoo kale panelka moderatorka Amuun. Sidoo kale waan salaamayaa panelka inteena kooda iyo qolada inkeenu gula jira. Marka hore, horta kufsigu waa sida warbixin bay horta si hayna siisay, waana warbixin aad u ballaadhan oo dee fahan guud waynu ka qaadanay. Caqabadaha la sheegay oo dhan way jiraan. Marka iyadoo fahankaasi jiro, haddana markaynu eegno Soomaaliland tusaale ahaan oo kale, marka kufsigu guud ahaan buu dhacaa adduunka oo dhan buu ka dhacaa, Soomaalilandna dunidun bay ka mid tahay. Marka caqabado badan baa jiro kufsigu u dhaca, rayd kiim kale inoo sheegay waynu arkaynay, siuu kolba yacni kor ugu sii kacayo. Waxa jira waxyaalo badan oo ku gadaaman oo ay ka mid tahay tusaale ahaan duruufaha dadka kufsigu ku dhacay wajahaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira wacyi badan, wacyi wax la yidhaahdo ama ogaanshiyo. Markay dadkaasi kufsigu ku dhaco, waxaan jirin goobihii ay wajihi lahaayeen. Dhibaatada ugu daran waa taa, markaad joogto goobaha cadaaladda tusaale ahaan oo kale, inta iminka laga sheekeynaya soo gaadhay reportkan oo kale ku jirta ama justice secretariska soo gaadhay ama trialka galay ama hearingka galay maxkamadda laga dhageystay, way ka badan yihiin intaan la report garayn, ayaa ka badan. Oo qofkii waxaa jira social stigma, qofka marka sidaa uu kufsi ugu dhacaba laga yaabaa inaanu soo gudbinba kufsigii, ama la xishoodo. Dee kufsiguna dumar kuma dhace, caruur yarar buu ku dhacaa. Warbixinaha haaimika ay soo saaray Commissionka Xuquuqda Insaanka ee dowladda tusaale ahaan, uu isku barbar dhigayo saddexdii sane ugu dambeeyey, 2012-2019 iyo 2019, reydka u dhexeeya iyo korarka waynu arkaynaa. Meelaha ugu badan uu ka dhacaana dee waa meelaha ugu populationka badan leh, oo waxay ku xidhan tahay damar ay dadku meel ku bataan, waa damar ay dembiyadii bataan. Marka Hargeysa iyo Burco waa meelaha ugu populationka badan, saasay markaa ugu bateen. Goobaha ugu badan uu ka dhacaana waa meelaha miyiyada, waxaa kaloo ka dhacaa meelaha IDP-yada ama dadka barakacayaasha ay degan yihiin, magaalooyinkiina uu ka dhacayaa. Marka caqabadahaas oo dhan baa jira, reydka kufsiguna aad iyo aad buu ballaaran yahay. Waxaana ku gadaamin wacyigelinaan badan dadka uu ku dhacoon wacyigoodu aanu waxa laga yaabaa qofku markuu kufsigu ku dhaco inaanu wajihinba iskada goobiyo cadaaladda, laakiin waxaa jira meel caafimaad laga doonto. Tusaale ahaan oo kale, baahikoo baa jirta oo qofka waxaa loo ogolyahay in 72 saacadood uu imaado deetana wax laga baaro, inagoo dee facility-gii kale aynaan haysan. Kufsigu waa waxyaalaha dembiyada ugu adag ee ugu caqabada badan leh ay dhaca weeyaan. Markaad maxkamada joogto ee kiis kufsigii uu maxkamada soo galo, investigation-ku kaliya ayaan laga gayoon karin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa mararka qaar qofka xeerlaaliyaasha oo kale, tusaale ahaan oo kale xeerlaaliyaasha investigatoriskan way kula jiraan, waxaa ku dhacaysa marar badan in xataa aanay awood u lahayn qolooyinka baadhayaashi inay markhaatiyadii raadiyaan. Marta markhaati toosi ma jiro, waa waxyaalahan la yidhahdo sereen evidence oo kale. Tusaale ahaan unbaa maxkamadda la keena, yacni caddayntii ku hareeraysnayd ama caddaymaha soo gelaya kufsiga. Tusaale ahaan, inantiyo meel ka qayliyasaan arkay, inantiyo hooyasa halkaa fadhiday, qof ay maradu ka dhacday baan arkay, waxaasun baa laga caddeeyaa maxkamadda. Laakiin dee labadii qofkii kufsiga geysanayay cid arki karaysaa ma jirto. Marka direct evidence ma dhaco marna. Marka saasay ku noqonayaan dembiyada ugu adag ee maxkamadda gala. Bal ka waran marka taas oo kale aad aragto, caqabada intaa leegay ay ku jirto ayaa haddana waxaa gelaya traditional system-ka iyo hababkan aynu ka sheekeynay isku gadaamin ee hybrid system-ka ama pluralism-ka oo kale, legal pluralism-ka oo kale, iyo xeerarkeen iyo xeerar gaboobaya, iyadoo dastuurkuna xeerar badan u damaanad qaadaya in la sameeyo. Marka I think waan ku dheeraaday ama ma ku wareejin doonaa. Marka caqabado badan baa iyo jira, kufsiguna uu jiraa.
ياسمين أدبو ما سنتها ياسمين كل واحد فوكس كسرتي مدامه يتهاي قريقان شرعيقان يتهاي دين عشرعية إيوه ظروفها كوجدا من دين عشرعية وحن أصور جندو ناس لسؤالش بندول تاجن هاي نفيسة أو أهرنا هانتي قف وحال در ونسو شوكتي حالة ذاك الدوان وطلق صوم مري يحارة كل دوان وطلق أصور بفلوب قريسي لاغو هرتقو كفسيقة هابلها يرير إيو هاوين كبا نفيسة سلسو أرشي بن دول تاجن هاي واما حي إسبدل لدى إيو دروفها كو قدامن كي ساسكا تعدية ذا كردنكا هاوين كخاصة كفسيقة سيدو كالي مغالو ينكيد سليد هاي ما إيريو ينكيد سليد هاي وكو بدي هاي كفسيقو بسم الله الرحمن الرحيم ورين وحان سلام ياك سوقيف غلياشا waxaan uga mahadcelinayaa saxa inoo ino soo abaabushay in kulankan in tiimka Hargeysa iyo regionalka baan u mahadcelinayaa in hadaan ku soo dhawaado su'aasha horta in waqti badan bay ahayd xilliga laga soo shaqeynay xeerkii kufsiga in xeerkaas oo runtii in la siyaasadeeyay ama dhaqankii ama maxay hayday in culimadii markaa hor istaagtay ay caqabad ku ahaayeen een isla markaana aha xeer aanu aaminsanahay inaannu hadaanahay een aanu aaminsanahay hadii aanu nahay u doodayaasha xuquuqda haweenka iyo caruurta een runtii markii hore waxaan oran jirnay gabdhaha iyo haweenka tacadiyada ka dhanka ah laakiin maanta gabdhaha iyo ma noqonayso haweenkii caruur bay maanta taagantahay wiil iyo gabadhba oo ku siigay mara marka een horta xeer la'aanti koobi ka tahay sababtoo ah xeerkii kufsiga ee la baaskareeyay madaxweynuhu saxeexay labada golana baaskareeyay waa tii la hor istaagay kaasi caqabada koowaad buu yahay caqabada labaad waxa weeyaan een ma jiro criminal standard criminal system management system lagu soo report garayo ama data-diiba lagu helayo een waxa kale oo iyaduna aan jirin een all stakeholders ka shaqeynaya oo cid waliba ay data gaar ahayso imako kale markay data-da ay sheegisay inay korodhay 2000 iyo een 20-kii halkay ka ahayd een 20% ay korodhay een waxaaba dhici karta oo anagu runtii in maadaama aan howlahan ku dhex jirno aan xaqiijinayna inay inta ka sii badan tahay kulli een nafis aad buu mahadsan tahay iyadu waxay raahantii dib istaagtay een aqoonta iyo way aragnimada ay leedahay sidoo kale waxay kaga dhawaajisay qodob aad u muhiim ah oo ah in hadda reebkii oo kaliya aan ugu istaagin ilaa uu dil ama dhimasho ay marayso een runahaanta qodob kale oo u beebarka ama warbixinta een siixa ay sheegtay ayaad adiguna witness u noqotay ama aad u noqotay oo xaqiiqsoo ah in shaakhiyo danagaar ka isticmaalaya ay arinkii soo farageliyeen taas oo ay keentay in wajiyo kale u yeeshay xaaladii kursiga een isla su'aashu baynu dul taaganahay waxaan oranayay wixii ka dheeraa ku sii darisid haboon maadaama ay haboon in nagala joogto كوميشن حقوق الإنسان كقرن كسومالي لان وربحنتي قدام بيسي وربحنا قدام بيسينا رونهانتي وقرن خصوصا على دور كسنة قدام بي إسلس وعشو من دول تاقن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مغلسة كوميشن حقوق الإنسان كقرن هرتا وربحنتي قدام بيسو صوص عاري وحيحيد وربحن سوغن een anagu xeer laalinta kaashanayna xeer laalintu waa meesha kaliya ee kiiska la dhageysto ama ba la keeno maxkamada een la soo mariyo arrimaha ugu gadaaman waxa kamida een traditional ka horta oo mid kooba waa dhibaatada ugu weyn ee haysata in dadka traditional ka odayaashu ay soo dhex galaan kiiski in mid kala ku darayaa ay ku human right ahaan qofka mar inta la daba cararayo dambiilihii in dibanihii la ilaabo oo dibanihii lagaga taga halkiisii ama inta ay odayaashu ay lacag kala qaadanayaan qofkii uu ku noqdo weakness qofkii weakness-ka ahaa uu ku noqdo meeshii qof caqabad badan kala kulanto sidoo kalena ay kala kulanto qofkii inuu naftiisii waayo kale in gabadhii waxbarashadii ka tagto kale waan isku soo xidhaynaa isku soo gabagabeynaynaa 2 saacadood de kulli waqti fiican baynu wada qaadanay macluumaad wanaagsan waan isweydaarsanay waxaan dhamaan u mahadnaqayaa participant-ka ama ka soo qayb galayaasha waqtigooda soo huray
waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ka hawlgalayaasha Siha Network oo maanta halkay nala joogaan maxaa la yiraahdaa Boorkoodi Kaltuun iyo Aamina iyo Yusuf. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo si continue inoogu translate garanaysay Muna oo maxaa la yiraahdaa iduna back inala joogtay. Sidoo kale waxaan iyaganaan ilaawi karin speakerskeena oo aqoontoodii inagu kabay Nafiisa Yasmin iyo Haboon. Waxaan ka cudur daaranayaa raaqiyo online nagala soo geli lahayd oo aanay suurto gelin. Dhammaantayo anigoo ah Amun waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.